da mountain ay fasasta qaan ay sawada abdurrahman faraari sidoo kale ka dhigay horumada jiro barashalaani ka roo iyo abdurrahman faraari roshan tii nabiye sidii ka noqonayo aqafiya ee ku fadhiyay kunis wasiir ka duwan tartu jumeeyo Soomaaliya shaqo illa bidayada uu dadka reer sanad oo ka ooyta yeele fuuqiyo dadii ka wada mashaa waxa ka dhacay ka dhacay xashin iyo durca dadkii barnaamijyada meesha sidii soto soto sidii dumaashi waa oo qorno baxaya oo runtii waxa samay oo xukuumadu aanay samay ilduu siyaasadeed Soomaaliland sidii loo soo waxa ku soo baxay sidii xeelana horay sheegay ama ay caadi ka dhigtay jiray laba oo runtii la kuma jirtay oo aan calaamad gaar ah ka soo baxay oo toobada ka helo meelaan la wada jirin horumarka jiro barashalaani ka roo iyo aan ku soo baxay roshan tii aan ma ay sano aan ka soo fogaareeyno wadamada horumaray haddii aan nabad haysan shirarka ku taabanay ee xidhmada iskaare kala duwan komishinaha la cadeeyo qabaylataha la dalbanayo runtii lama helay nabaddu waxay keentay dhibaatada iyo qalaasuhu keenaa burbur iyo qalaase iyo kursi iyo dadka bidmagaytada oo meel isugu yimaadaan sideeda calaykuniyo sagaal boqol iyo siddeetankii iyo sideeda calaykuniyo sagaal boqol iyo sagaashankii wixii ka dhacay ka dhacay xashin iyo durca dadkii bidmagaytada meesha sidii soto soto sidii dumaashi waraab oo qorno baxaya oo runtii wixii ka dhacay lagu soo naayay waa dhibaatooyin ay keento nabadda طبعا انت بقى كان كده وحن صوت جاي من الغرباء وعن هيك طبعا اي لما كو من الدنيا انا بقى يوم بقى انا على السماء وحكومه دعاء على السماء الدوس يا فريد وما تبقى سيدي كده علي حسب الدكتور اسمك كده عم بقول لك صوت الدوس يا weeyo waxay keenay kartaa masiibada marka taanay erbay siyaasiyaasana caqli in loo hadalkareeyo inay dabar noqoto xaaladu waxaan kaloo soo jeedinayaa mudane guddoomiye moodayaal in golaha uu soo saaro koox obis baaq nabadeed in la soo saaro oo doodkii la baaqeeda nabadeed aynu qaadano haddii ciddii kale ku shaqanayo ay marka ka kaaso waxaan kaloo soo jeedinayaa waxaan xildhibaanada hore ku raacsanay in la taageero dadaal kasta iyo juhdi kasta iyo gureen kasta cid kasta oo nabadda ka shaqeyn waxaan kaloo xildhibaanada hore ku raacsanay in la midayo xuduudda gureen kasta nabadda oo kaa oo inta yeele fuuqiyo cid iyo ka wada madashaa laga soo dhexfaraada waxaan kaloo soo jeedinayaa in meel lagu soo wada jeesto cid kasta oo raacqabanaysa nabadda ama haday xukuumadda ahay haday xisbiga ka soo jeedan tahay haday xisbiyada mucaaradka tahay iyo haddii cid kaba يلا بس انا بدي اقول لك انا بدي اقول لك كثير واحد
saado hesho inta radio ku hadal aan xadi lahayn fadlan ku shubo 4 kun oo shilin oo u dhiganta 48 saacadood raaxi dig 101 afargeys dooro nooca lacagta kadib dooro unlimited dooro lambar 2 oo u dhiganta 42 saacadood kadib geli lambarkaaga kadib pinkaaga somtel waa shirkadda dadweynaha